waxaa uu ahaa kulan indhaha lagu wadahayey dhagtan ay u raariciyeen bulshada soomaaliyeed natiijada ka soo bixi doonta wadahadal magaalada nairobi caasimadda dalka kenya uga socday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka aheyd ee soomaaliya shariif sheekh axmed kulankan oo qaatay saacado badan kadib ayaa soo idlaaday iyadoo aanan jirin wax xal ah iyo natiijo oo ay wada gaadeen labada mas-uul ee kulmay ee kale ah madaxweynaha dowladda soomaaliya ee xilligan xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii hore shariif sheekh axmed war qoraal ah oo uu sii daayey saacadihii lasoo dhaafay shariif sheekh axmed ayuu ku bilaabay sidatan sida ay la socdaan shacabka soomaaliyeed waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada nairobi oo ay ujeeddadiisi ahayd sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka marka hore mahadcelin aan la soo koobi karin u jeedinayaa madaxda dhaqanka iyo waxgaradka sida hagarla-aanta ah ugu istaagay isku soo dhawaynta aragtiyada kala duwan waxaan leeyahay ilaahay ha idin abaalmariyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo aniga odayaasha waxay inoo daayeen wadahadalka iyo xalinta arrimaha jira ee laysku hayo inaan meel isla dhigno sida uu madaxweynuhu codsadayba aniguna kulankaasi waxaan tagay anigoo niyad furan oo markaasi doonaya in xal laga gaaro khilaafka waxaana ka doodnay saddexdan arrimood ee kale ah arrimaha dastuurka arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka iyo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka puntlan in xal laga gaaro dood dheer kadib xal waanu ka gaari weynay dhammaan qodobada aan ka doodnay waxaan rumaysanahay mabdaa ah in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo wada hadal iyo isqancin marxaladda adag ee uu maanta dalka marayana ay tahay lagama maarmaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka soomaaliyeed mar kale waxa aan u mahad celinayaa waxgaradkii iyo odayaashii soo qabanqaabiyo kulanka war-saxaafadeedkaas waxaa yidhi shariif sheekh axmed oo qoraalkan soo saaray madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed oo ka hor doorashadii dalka ka dhacday mey laba kun laba iyo labaatankii ahaa kuwo saaxiibbo ah isla markaana loolan adag ugu jiray inay markaasi dalka ka dhacdo doorasho siyaasiyiinta ay ku qanacsan yihiin ayaa haatan muuqanaysa in ay kala fog yihiin siyaasadda soomaaliya ayay falanqayaashu sheegaan sida kubadda oo kale inay tahay oo siyaasiyiintu inta badan ay aragtidooda un ay isku raacaan marka ay leeyihiin dana siyaasadeed balse marka uu siyaasi ka mid ah kooxdaasi uu talada dalka qabto صاحب بدي هوري يا إساقو أي عن بدي حسكو سلامان انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لباطن ميغا بير سكن أي نلا سعودان رسيفر أي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة